الرحمن الرحيم وركم تحت السي مدحونات جمهورية الصومالان مدن موسى بيحي عبدي وصف جغاكو تشوغا حرونتا كوبلكا اوضل اي بور ما ايا كرمير كسومري حرومة لامها دولة اي كوبلكا سي كرمير كاسي وقوكو كل اي مدحونه حالتا دبتا اي كاتكتا كوبلكا اوضل اي سيدا اي سعودان حولها الدولة دو agaasi ma yasho gudaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda ciyaaraha ayaa maanta xarunta wasaaradda warfaafinta ku yeeshay kulan ku saabsan tartanka ciyaaraha gobolada ee dhawaan ka qabsoomi doona caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa gudiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa ka hadashay hawshan shaqadeynta magaalada Cirikaabo ee ay wado wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta سمها واحدة كلوميسيغا وسارة حنانادة حولها هي هرومالينتا كلوميسيغا هي كور بحيي قرشها هرومالينتا كلوميسيغا تلك شاتني لقى قبي حبات شوشينتي روشكو رحل حادينا يي اي اي ودى قاران حيسة علاديد اي لدوري لقى قارو حيسة علاديد او رحسة تلك سربتشاني ارمانيا اي اماتو احدا سيحماتي نين ayaa la toogtay intii lagu jiray mudaharaadada ay iska kasoo horjeedeen kooxaha bidixda iyo garabka midigta bartamaha magaalada Denver ee dalka Mareykanka intaas waxay qodobadii warka ugu door karayna haatana warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga xarunta gobolka Awdal ee Boorame ayaa kormeer ku soo maray xarumaha laamaha dowladda ee gobolkaasi kormeeradaasi oo ugu korgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Awdal iyo sida ay u socdaan shaqooyinka dowladda isla markaasina mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay magaalada Boorama xariga ka jiray waraamurtaas ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga waftiga la socda Axmed Sakad Daahir Xasan madaxweynuhu waxa uu warbixin ka duwan ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbaro mayirka dawladda hoose ee magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi waxaana isalka ku hayeen kulamada si xaaladda gobolka waxa uu qabsomay kuwa u qorsheysan iyo sidii bulshada looga qabtiri lahaa adeegyada ay u baahan yihiin waxay dul istaageen oo ay madaxweynaha u sheegeen mas'uuliyiintaasi waxay u baahan yihiin in laga taageero madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhiirigeliyay madaxda gobolka inay shaqada sii kordhiyaan waxaana uga mahadnaqay waxa ay qabteen geesta kale mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa xadhiga ka jaray jidweyn oo isku xidhaya xaafadda Hayaabo iyo magaalada inteeda kale taas oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi mayirka magaalada Boorama ayaa sheegay in laga dhisay jidkan weyn cashuurta dadka laga qaado mudane madaxweyne waxa maanta sharaf noo ah inaad xadhiga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayaabo oo Suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan xaafadan Hayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku talaabi jirin cabashadii bulshada markaanu ka jawaabnay baanu bariish ka dhisnay go'aankeedii iyo inuu meeshaas wado noqoto maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dowladda hoose oo waxyaabahaadna u gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujino cashuurta aanu qaadayna haba koobnaatee halka ay gashay inaanu muujino waa waajibna u tahay in la nagula xisaabtamo bulshadana inaan la xisaabtano oo nidaahno maxaad cashuur bixiseen wadankadii dhisnee iyaduna wax meesha yaalla runtii Suldaan Dacar oo ka mid ah salaadiinta xaafadda ayaa waxa uu cadeeyay in 30 sano ay dhibtani haysatay isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay mudane madaxweyne halkani waa dooxa Hayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayaabe xaafaddayada 30 sano ayaa dumar ku dhex dhalayeen oo aan la isku talaabi jirin markuu roobku da'o oo qarkaana islaantii
iyo ilmeego ay ku kala goosanaayeen maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay markan loo dhisay aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna meeyarka aad baan ugu mahadnaqayna waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay waan soo dhaweeyneyna biladna uu naga mudan yahay bilad sharaf uu naga mudan yahay aduguna waxaad naga mudan tahay amaan iyo shahaado sharaf mar hadii aad oo xilka haya loo dhisay halka waxaas naga maqan yaan rabnaa inaan tilmaamno gudoomiye madaxweyne waxaan naga dhiman wadada horta la isgaarsiiyo xaafada la geeyo waxaan naga dhiman rugbulays waxaan naga dhiman MCHK xanaanada caruurta haweenka waayo dumarka iyagu inta la soo wado iyay ku dhali jireen dooxa dhexdiisa markuu kala go'o marka madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dartaan ood maanta noo ogolaato saldhigbulays iyo xanaanada xoolaha madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hoggaaminayo ay ka go'an tahay in cashuurta dadka laga qaado wax loogu qabto dowladda hoose waa ku ammaanaynaa in xaafadan briska u dhistay si ay isu gaaraan waana waajib ay lahayd qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa suldaan docar iyo mujtamaac carruur ka wakiilahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo waa ogahay cabashooyin badan baa qabteen insha allah waanu ka bixi waa idinla dadaalaynaa waxba kala dhihin dowladda hoose iyo wasaaraduna si ay kaba u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu farinaa in dadaal badan badan laydin qabto waxaa kale oo madaxweynaha Soomaaliland uu soo indhaindheeyey wasaaradda maaliyadda shirkadda biyaha ee Shaaba oo waraabisa magaalada madaxweynaha ayaa maalintii labaad ku sugan gobolka Awdal Axmed Saki Daahir Xasan warbaahinta qaranka magaalada Boorama agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradda ciyaaraha ayaa maanta xarunta wasaaradda warfaafinta ku yeeshay kulan ku saabsan tartanka ciyaaraha gobollada ee dhowaan ka qabsoomi doona caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa kulankaasi oo agaasimeyaasha guud ee wasaaradahaasi ay ku wehelinayeen agaasimaha waaxda telefishinka qaranka farsamada agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda ciyaaraha iyo xubno kale ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Mukhtar Maxamed Cali oo faahfaahin ka bixiyay kulankaasi iyo waxa uu daarnaa isagoo sheegay in ay labada wasaaradood ay iska kaashanayaan sidii loo tabin lahaa tartanka ciyaaraha gobollada isla markaasina ay wasaaradda warfaafintu doorkeeda uga qaadan lahayd tabinta tooska ah ee ciyaaraha gobollada waxa kale oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Mukhtar Maxamed Cali oo intaas ku taray iyada oo laga faa'iideysanayo caqabadihii hore ee dhanka farsamada ahaa ee soo wajahay tabinta ciyaaraha ay qorsheeyeen sidii looga taxadiri lahaa caqabad kasta oo iman karta ama ka iman karta inta lagu guda jiro tabinta ciyaaraha waxana uu sheegay in arrintaasi ama arrimahaasi ay ka wada hadleen jawi wanaagsan oo is-afkarada ay ku dhammaadeen dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawe oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxana uu sheegay in ay ka wada hadleen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta weheelinaysay sidii warbaahinta dowladdu si toos ah loogaga sii dayn lahaa ciyaaraha gobollada dalka oo 28-ka bishan ka furmi doona magaalada Hargeysa isagoo intaasi ku daray in ay sii amba qaadayaan sidii hawsha tabinta tooska ay u hirgeli lahayd wuxuuna hawlwadeenada warfaafinta uu ku bogaadiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu kartida iyo aqoonta ay hawshaasi u leeyihiin sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Xasan Cali Waji oo kulankaasi ka hadlay ayaa istultaagay muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin waxana uu xusay in doorka warbaahintu tahay sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen wararka iyo barnaamijyada ku saabsan ciyaaraha isagoo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa tartanka ciyaaraha gobollada kula dardaarmay in ay dulqaad muujiyaan inta lagu jiro tartanka ciyaaraha gobollada guddiga nabadgelyada gobolka Sanaaga ayaa ka hadashay hawsha nashqadeynta magaalada Ceeri Gaabo ee ay wado wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeyntu sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soona uga soo warramay gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed waxa uu sheegay kulankaasi in ujeedadiisu ahayd sidii bulshada ku dhaqan magaalada Ceeri Gaabo ay u taageeri lahaayeen hawsha baaxadda leh ee nashqadeynta magaaladaasi waxaana kulankaasi oo ka qabsamay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceeri Gaabo
waxaan halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag waxana uu sheegay in hawshan ay tahay mid qaran oo loo baahan yahay in dan looga soo wada jeedsado sidoo kale meerka magaalada Ciirigaabo ayaa dhankiisa tilmaamay in hawshan shaqadeyntu aanay ku koobnayn magaalada Ciirigaabo oo kaliya balse ay la wadaagto magaalooyinka waaweyn ee dalka si xal loogu helo ayuu yiri in la kala xadeeyo wadooyinka iyo goobaha ay dadweynuhu tagi karaan waxa kale oo halkaas ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amaanka oo balan qaaday in ay taageerayaan wax kasta oo lagu hagaajinayo bilicda magaalada Ciirigaabo agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa ka warbixiyay qorshaha horumarinta kalluunka ee wadanka Ismaaciil Mira Faarax oo agaasimaha waaxda horumarinta kalluumeysiga ee wasaaraddaasi ayaa sheegay in ay korodhay ganacsada shirkadaha kalluumeysatada ee ay wasaaraddu siisay liisamada ganacsiga kalluunka waxana uu xusay in wadanka ay ka sameeyeen 7 xarumood oo leh qaboojiyeyaasha lagu kaydiyo kalluunka dhinaca kale agaasimuhu waxa uu sheegay in ay u qorsheysan tahay hirgelinta lab lagu baadho kalluunka caafimaadkiisa iyo in kor loo qaado xirfadaha aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta kalluumeysiga isagoo intaas ku daray in ay wax ka qabteen doonyihii sida sharci darrada uga kalluumeysanayay badda Soomaaliland isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamed Xirsi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay hawlgallo lagu kicinayay ceel biyoodyo ku yaala gobolkaasi oo wasaaradda horumarinta biyuhu barihii u dambeeyay ku hawlanayd isuduwaha wasaaradda horumarinta biyuhu waxa uu xusay in guud ahaan gobolka Sool ay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgelisay 8 iyo 10 ceel waxana isuduwaha wasaaradda horumarinta biyuhu uu sheegay in ay dhameen dib u hagaajin iyo qalabayn dhammaystirana ay ku sameeyeen 8 ceel biyood oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi kuwaasi oo ay wasaarad ahaan iskaashi kala yeesheen qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xirso waxa uu dhanka kala sheegay in uu heer gabagaba ah uu marayo dhismaha xafiiska guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool warkaasina halku idinka imanaya waa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland meyarada Ingiriiska ayaa la siin doonaa awood dheeraad ah oo la xidhiidha nidaamka baaritaanka iyo dabagalka cudurka aafada ah ee COVID-19 iyadoo dowladdu isku dayso in ay taageerto sharciyada cusub ee xidhitaanka adag ee lagu wado in la dajiyo isniinta Britain oo ay qortay jariirada Sunday Times wargeysku waxa uu sheegay in maayaradu ay awood u yeelan doonaan in ay hawlgeliyaan mutatawiciin cusub oo maxalli ah si ay dadka guryahooda ugu tagaan oo ay u weydiistaan in ay iskarantiineeyaan isaga oo wargeysku intaas ku daray in faahfaahinta qorshaha ay ka wada hadleen sabtidii shalay ra'iisul wasaaraha iyo maareeyarada magaalada dalka Ingiriisku ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa lagu wadaa in uu u gudbiyo baarlamaanka warbixin ku saabsan xayiraadaha cusub ee xidhitaanka kadib markii mudanayaasha baarlamaanka la siiyay kaalin weyn oo ku saabsan xeerarka COVID-19 meerada magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga England waxa ay sabtidii codsadeen in la siiyo taageero dheeraad ah oo xagga dhaqaalaha ah nin ayaa la toogtay intii lagu jiray mudaharaadyo ay iskaga soo horjeedaan kooxaha bidixda iyo garabka midig bartamaha magaalada Denver ee dalka Mareykanka dhacdadaasina waxa ay biliisku ay u xireen nin lagu tuhunsan yahay tacsiirada ninkaasi lagu dilay inuu riday ninkaasi oo la sheegay inuu u shaqeynayay sidii ilaala gaara kanaalka wararka ee NBC ayaa sheegay in ninka loo qabtay toogashadan uu ahaa waardiye ay idaacadda KSA ay kireysatay si uu u ilaaliyo shaqaalaheeda toogashadan ayaa ka dhacday barxadda masxafka fanka ee Denver xilli ay socdeen barnaamijyo ay iskaga soo horjeedaan kooxaha bidix iyo kuwa midig ugu yaraan
toban askari oo ka tirsan ciidanka dalka Afghanistan iyo saddex qof oo rayida ayaa ku dhintay qarax miina lagu aasay meel jid dhinacii ah gobolka waqooyiga dalka Afghanistan ee Sarebul. Toddoba qof oo kale oo rayida ayaa iyana waxa ay ku dhinteen laba qarax oo kala dambeeyey oo ka kala dhacay gobollada Herat iyo Helmand sida ay wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Qaraxa ka dhacay gobolka Helmand ayaa ka dhashay bambo la dhigay jidka dhinaciisa bambadaasi oo la kacday gaari basa oo rakaab saaran yahay, halkaasina ay ku dhinteen shan qof, sagaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa labaad oo ka dhacay gobolka Herat ayaa waxa ku dhintay laba qof oo rayida, toddoba qof oo kalena waxa soo gaaray dhaawacyo. Dhammaan dadkaasina waxay ahaayeen rakaabkii saaraa gaariga baska ah. Warkii aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland, dhagaystayaalintaasi ayuu ku dhan yahay. Warkan warka xiga waxaa maqli doontaan isla baahinta idan saacaddu marka ay tahay 9:04.